Abdiasiis Ciisaan guddoomiyaha guud ee dalada heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xarunta guud ee daarta dalada ku leedahay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray gudaha shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada isagoo ugu baaqay inay qaataan kaarka cod bixinta doorashada ee xilligan si habsami ah uga soconaya gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Togdheer isagoona tilmaamay hoostana ka xariiqay in qaadashada kaarku da'irta u tahay muhiim iyo door lama hilmaamana kaasi oo iba ful cusub oo dhanka siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland si weyn ay uga ciyaari karaan daayarto siyaasadda raadid maanta waxay dalada heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ku boorinaysa dhamaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkaba inay qaataan kaarka codeynta doorashada oo doorashada u soo horeysana tahay ta aqalka sare ee madaxtooyada oo dhici doonta 23 bisha November 2017 dalladu waxay aaminsan tahay in maanta ay tahay mararin taariikheed oo qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee doonaya dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ku go'aamin karaan waayo mustaqbalka dalka waxaynu ku go'aamin karnaa inaynu codka ku go'aamino qofka ina hagaya aynu masiirkeena doonayno inaynu ku aamino haddii ay dhalinyaradu markaa fadhiisato isla markaana ay ka qayb gali weydo habka doorashada ama ay wax dooran weydo waxa meesha ka baxaya in mustaqbalkii aad doonaysay aada ka fadhiisatay xagla laabanna xulo kuma yimaadaan haddaba dhalinyaradu waxaan u soo jeedinaynaa inay muujiyaan qaangaadhnimada iyo qaangaadhnimada hanaanka doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyin badan baynu soo galnay doorashooyinka aynu soo galnay duruufo badan bay soo mareen xilli waxaa jirtay kaadhadhku ama codbixintu inaga xumaatay oo waqtiyo badan ay dib inooga dhigtay doorashooyinkii hore xilli waxaa jirtay aynu ku laba goor noqonnay laakiin maanta kaadharkan la qaadanaya waxaynu ka soo gudubnay maraaxil badan oo waxa weeyaan double votingna ma jiro tiknolojiyada casriga ah ayay la jaanqaadaysaa iminka komishinka doorashooyinka habkan u wado marka sidaas daraaddeed si aanu si bulshada tiradeeda iyo tiyadeedaba soo baxdo waxaan ku rajo weynaa in dhammaan dadkii isdiiwaangeliyay inay qaataan kaadharkooda oo ay hadhowna ku codeeyaan hal qof iyo hal cod si loo helo doorasho hufan oo ah fair and free ugu dambeyntii qarankan nabaddiisa isku duubnidiisa ayuu hore ugu socon karaya sidaas daraaddeed xamaasadda xisbiyada iyo musharaxiintu waxaan dhalinyarada usoo jeedinaynaa inaanay kala fogeynin isla markaana ay ku abuurin cunfi iyo isnac waxaynaga dhexeeyaa ka badan inaynu qof waliba qofkuu doonayo u doorto dalka inaga dhexeeya iskuullada inaga dhexeeya jaamacadaha inaga dhexeeya wada noolaanshaha inaga dhexeeya isu socodka inaga dhexeeya marka haddii laba musharax lagu kala raayi doonaado in la isku naco iyo in lagu kala fogaado midna dalada dhalinyarada heer qaran ma soo jeedinayso dhalinyaradana waxa la doonaya inay gacanta isqabsadaan iyagoo isku ixtiraamaya kala duwanaanshiyahooda siyaasadeed muwaadinkuna waa askariga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena waxaan usoo jeedinaynaa dhalinyarada inay ilaaliyaan habsami socodka goobaha kaad bedelka aad iyo aad ba u mahadsantihiin oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.